halkan maantaan taaganahay waa goob muhiim ah, waa goob taariikhi ah, waa goobtii lagaga dhawaaqay jamhuuriyadda barakeysanay maanta ku naalano aan hoos fadhino. Goobtan in badan bay ahay duug, in badan baan wax saas laga qaban. Dhowaan hadduu ay beedmo si toosa loo bilaabi doonaa dhismaheeda. Ugu horeyn waxaa la samayn doonaa site clearance, oo site clearance marka la sameynayo waxaa la raacin doonaa dhammaan wixii dhismayaale macquul ka kici doona hadduu ay beedmo. Waxaan samayn doonaa guryo aan u talagalay guri ah, guri museumka ah la dhigi doono sawiradii wixii loo soo maray Somaliland, guri loogu talagalay library oo ah meel wax lagu akhristay iyo mila dhigo taariikhihii bugaagta qornaa, iyo goob cafeteria ah oo meelaha lagu caweeyo ah, meel landscape ah oo loo samayn doono oo dhammaystiran oo ah meel dhiraynteedii iyo hawsheedii wax dhan wadata. Sidoo kale waxaa la raacin doonaa meelo playground ah oo ah meelo lagu ciyaaro carruurta ku ciyaaraan oo madadaalo ah. Sidoo kale waxaa la samayn doonaa meelo gaar ah oo laba qol saddex qol lagu talagalay oo ah meelo barashada Somaliland dastuurka in la dhigo oo bartan wixii laga unkayo wixii laga sameeyay noqoto. Maanta farxadaada bay tahay, anigu waxaan dadka barca u daneeya bilicdeeda iyo taariikhdeeda iyo soo noolaynteeda ayaan ka mid ahay. Waan u ololeynaa injineer Maxamed oo afar jeer soo booqday halkan joogno ah meesha laga dhawaaqay asaaska jamhuuriyadda Somaliland, in laga dhiso dib loo renovation lagu sameeyo, dib loo habeeyo oo museum iyo library iyo dhismayaashii dib loo casriyeeyo la dhiso oo intaa Soomaali la geliyo. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa xukuumadda iyo garansa iyo golaha deegaanka iyo golaha dhexe barasaabka iyo tiimkiisaba. Waanu danaynaynaa qurbajoog iyo dadka jooga hadda horta. Intaba waxaan leenahay burco hiil burca waxa laha jira loo hiliyo, waa taariikh weeye, waa history, magaalo taariikh weeyaano inta qof magac weyn ka soo baxay waad garanaysaa, laakiin waynu ku faanin dan reer burcanahay. Waxaan doonaynaa imankana in burco oo midaysan oo qurux badan oo dib loo soo dhiso oo lagu soo noqday aynu doonayna. Waxaa farxad leh in maanta laga shaqaynayo in dib loo dhiso ama dib loo innovate gareeyo halkii laga aasaasay Somaliland. Runahaantii waa meel taariikh ku leh caafimaad marka laga eego halkan. Waa halka dhahaysaa quluubtii dadka iyo maskaxdii hoose iyo dhammaan taariikhii hore Somaliland lahayd. Runahaantii waddankeenu ma laha museums badan ama carwooyin fara badan. Hadda waxaad moodaa in meelo badan museums badan ay ka samaysmayaan marka laga yimaado Hargeysa oo hawsheedii hadda dhamaanayso. Tanna waxay noqonaysaa mid ay dadka ajaanibka xataa ay booqasho ku soo maraan. Halgankii dheeraa ee la soo maray jamhuuriyadda Soomaaliland loo soo maray, iyadoo dee magaaladu duunsan tahay oo baabasan tahay oo halgankii laga yimi, annagu waxaanu ahaa ka mid ahaa kolleyba nasiibkayga dhallinyaradii gaadiidka dul saareyd ee halkan caadifada iyo jibadu haysay ee ku dhawaaqa ku jibaysnaa ayaanu ahayn. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixa Cabdina, aad baan ugu mahadnaqaynaa mar hadduu gartay in xasuustii iyo taariikhdii Soomaaliland dib loo nooleeyo oo halkii lagu ururin lahaa taariikhda Soomaaliland burca ay noqoto. Waa maalin kaloo taariikhiya, waxay ka mid tahay maalmihii aanu ku sheegaynay in dib boorka looga jafeeyo taariikhdii ay burca lahayd. Halkan aanu taagannahay waa goobtii Soomaaliland lagaga dhawaaqay ama lagu dhisay qaranka cusub, waa baadi socda qaranka, waxay ku taallaa burca bartankeeda. Waa goob taariikhdeeda cusubi ay soo dajirsatay saddex afar bilood ka hor bay ahayd markaan halkan taagnay anigii gudoomiyaha gobolka. Waan ku baaqaynay shacabka reer burco iyo inta Soomaaliland oo dhan jecel iyo shacabkeedaba in dib loo dhisi doono meesha maanaysan sii ahaanin. Aad baan ugu mahadcelinaynaa isku dayo hore oo badan inaa lagu guuleysan inay dhisanto, laakiin waxaa maantaba nasiiba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka mid ahaa hogaamiyaashii maalintii halkaa taagnaa lagu dhawaaqay inuu maanta isagu madaxweynaha nasiibu ku sameeyay inuu isla meeshi isagu amarkiisa ay ku dhisanto. Wax kale oo nasiib anigana iya in anigoo maalmaha cayd yaroo dhashay ahaa lagu dhawaaqay, maanta anigoo ah gudoomiyaha degmada ay maanta yaro dib u dhismayso. Dad waxaad moodaysa inaynu ahayn lumay oo aan baadi sooc lahayn. Qof kasta oo Soomaaliland ama calankeeda arka ama Soomaaliland daraa ama xasuusan ama dalka jecel, waxa uu ahaa goobtii astaanta isaga u ahayd. Goobta waxaa nasiib u yeelatay burco, waxaana kula baxday naanaysta hooyada Soomaaliland. Maanta in halkan dib loo dhiso oo laga sameeyo gurihii dib loo dayactiro taariikhiga ahaa qaarkood inta la dubiyo dib loo dhiso,
dheer qurux badan lagu xiro muusiyam laga sameeyo taariikha la dhigo laga sameeyo lay maktabad goobihii taariikhiga ahaa la sameeyo laga sameeyo landscape-ki iyo meelihii quruxda lahaa taariikhda la kaydinaya laba nooc bay noqon doontaa waa taariikhdii Soomaaliland cusub iyo Soomaalilandii hore iyo taariikhda geyiga oo dhan talabaada la dhigi doonaa waxa weeyaan taariikhda burco gaar u leedahay taariikhdaasoo ka miisaan weyn taariikhda Soomaaliland leedahay waxyaabaha ugu cajiibsan ee taariikhda cusub ugu fiican waxaa ka mid ah in maalintii Soomaaliland laga dhawaaqay dadkii dhashay ay maanta iyagu mas-uuliyiin Soomaaliland hoggaaminaya kaasi waxa la oran karaa way tallaalantay markaa qaranku u tallaalay xanuun daba looga biqi maayo marka taariikhdaasaa ugu mudan waana nasiib waxaan ugu baaqaynaa dhammaan reer burco iyada Soomaaliland jecel gurigana dhisayno waxa iska kaashanaya madaxdooda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacabka marka qof walba waxaan ugu baaqaynaa halka aad joogto guriga aan u dhisayno idinkuna ay ka soo qayb qaadataan gaar ahaan reer burco in badan baa su-aasha soo noqnoqotay maxaa loo dhisi waayey waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan dadka reer tog dheer iyo reer burco meel ay joogaan meeshan koowaad in dib u dhisano kaliya maaha waxa mar labaad mudantiisa iyo magaciisa kusoo go'aamiyey in dib loo dhiso airportkii magaalada burco madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa iyaduna inoo dhismaysa dhowaan insha allahu tacaala wadadii burco iyo hargeysa isku xidhaysay waxaa laga yaabaa inay dib u soo noolaato oo imka dib u dhis ku socda iyadana dekedda qallalan ee burco ee la yidhaahdo siirada burco waxaanu dib u soo noolayn doonaa hoggaamintii labaad ee aynu u baahnayn markii aynu inagoo hooyo waa dalka oo dhan waxaan ugu baaqayaa markaa dhammaantiin burco cusub baa soo socota burcadaha cusub idinka idin dhalanaysa qof kasta oo maalqabeena ganacsada ah aqooyahana qurbaha iyo dalkaba jooga meeshii maanta diinta fursada u weyn taagan tahay inaad gobolkiinii Soomaal gashataan waa halkii lagaga dhawaaqay jamhuuriyadda Soomaaliland ee barakeysan aynu ku naaloonayno horumarka nabadgelyada isku tiirsanaanta iyo wax wada qabsiga Allah sayar maan calaynayna sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii maanta inuu dib u aasaaso ama u dhiso halkii laga dhawaaqay jamhuuriyadda Soomaaliland oo loo dhiso meel muusiyama ama taariikhda Soomaaliland lagu ururiyo oo jiilka dambe iyo jiilka maanta joogaaba si ay u ogaadaan waxa la soo maray iyo marxaladaha ay soo martay jamhuuriyadda Soomaaliland iyo maanta meesha aan marayno runtii waxa la oran karaa way kala nasiib badan yihiin dhalinyaradii maalinta halganka ku jirtay iyo dhalinyarada maanta way kala duwan yihiin dhalinyarada maanta waxay heleen fursad qiimo badan nabadgelyo waxbarasho horumar caafimaad dhalinyaradii maalintaana runtii way waxbarasho beeleen way ku dhinteen way ku dhaawacmeen aabayaashood baa ku dhintay waxaana loo socday tan maanta aan joogno ee wanaagsan ee nabadgelyada ah ee dowladnimada ah ee maanta aan runtii qof kasta maanta uu si xor ah u ganacsan karo si xor ah uu wax u baran karo si xor ah u meeshu doono u mari karo sidaa darteed cid kasta oo caqli leh ama aqoon leh inay miisaanto maalinta iyo maanta ayaa runtii loo baahan yahay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa injineerada runtii mar walba markii afraad ay tahay ee soo noqnoqday markii u dambeysana maanta ay tahay lana bilaabi doono haddii ilaahay idmo sidii injineerku noo sheegay rabadaanta gudaheeda ama bacda rabadaan haddii ilaahay idmo oo faysku horeeyay iminka la bilaabi doono insha allah waxaan rajaynayaa ilaahay inuu noo dhammaystiro oo berri ka maalin maalinta maalinteeda insha allahu tacaala ama maalin ka dhow iyada oo dhisan oo qurux badan oo taariikhda Soomaaliland dhan ay taalo aynu halkan isugu iman doono sidoo kale waxaan ugu baaqayaa shacabka reer tog dheer reer Soomaaliland sidii dhaqankeena iyo caadadeenu ahayd iskaashigii dowladda iyo shacabkeeda ee wax kasta horumar ah
iyo wax kasta oo la qabanayo aynu isu kaashan jirnay inaynu haddii lahaydba aynu isu kaashanno oo ka qayb qaadanno dhismahan taariikhiga ah, maadaama madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland uu ballan qaaday 97% inuu maxay ahteena bixinayo 25% kale waa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen weeyaan bulshadeena reer Togdheer gaar ahaan qurbajoog iyo qulqulajoog ayaa maxay ahteena haddii lahaydma laynaga rabaa.